السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت يا وانا قبضا أدباني السلام إنا كسور دوادة كنال كينا عافي ماتك إدريال كعافي ماتك نروشا موقال كان وحاين كسو قادنا إنا قرال ودين على فيسبوك إنا غصو دري ولال كحيران كنال كينا عافي ماتك. طبعا وحاسله سيدا قرال كيسا كموقتا قرال كوحا وعيوان وغصو ديغي oo uu sheegay wuxuu yiri maxaa qaldan waxaan masaaj sameynayay buu yiri muddo gaaraysa bil iyo 20 habeen ayaan masaaj sameeyay buu yiri wax isbedelana ma hayo maxaa qaldan ayuu ciwaanka uga soo dhigay qoraalka uu ina soo gaarsiiyay walaalkaasoo sida uu tilmaamayo walaalkani wuxuu yiri waxaan doonay inaan fuliyo nin xaasla ayaana haybuu yiri waqtigii aanan xaaska yeelana waxaan in badan ku dhacay oo markaa waxyeelaysay buu yiri balwadda aad uga digtaan bulshada marka koowaad ilaahay ayaan u mahadnaqayaa marka labaadna barnaamijka caafimaadka ee sida fiican aad u soo diyaarisaan ee bulshada si kal iyo laaba aad uga wacyigelisaan isla markaa su-aalaha ay qabaanna hadday qoraal noqoto qoraalna aad ugu jawaabtaan haddii ay muuqaal noqotona muuqaal aad uga soo diyaarisaanna waan idinka mahadcelinayaa buu yidhi dhibaataan doonaya inaan idinla wadaago waxa weeyaan buu tilmaamayaa walaalkani wuxuu yidhi muuqaal ayaan daawaday muuqaalkaasoo ka hadlayay ragga xaaslayaasha se laakiin waqtigii aanay xaaska lahayn ay curyaamisay aafada aadka u foosha xun ee siigadu islamarkaana ku samaysay inay yarayso oo ay daciifiso xubinka taranka ayaan ka mid ahaa buu yidhi kadib talooyinkii aad ku bixiseen muuqaalka gudihiisa ee aad noo soo bandhigteen ayaa waxaa ku jiray in markaas la masaajo oo xubinka lagu masaasho waxyaabaha dufanka anigu waxaan heli karayay buu yidhi oo aan soo qaatay faasliin kadib taas ayaan isticmaali jiray buu yidhi oo aan markaa ku masaaji jiray buu yidhi waxaan masaajay buu yidhi xubinkayga taranka bil iyo 20 habeen weli isbeddel aan taaban karo ma hayo buu yidhi oo markaas aan ku farxo ma hayo waxaan markaa iska kay bedelana weli ma jiraan maxaa qaldan buu yidhi maaniga ayaa wada qaldan maray mise waxaan isticmaalayo oo faasliinta ayaan waxba iyadu manaafacaad badan aan lahayn sidee ayay wax u jiraan buu tilmaamayaa waxaan idinka codsanayaa buu inaan arrintaas oo runtii aanaad ugu baahanahay taladeeda inaad ii soo bandhigtaan mar labaad oo weliba haddii markaas ama qoraal aad iga soo jawaabtaan ama hawadaba aad soo marisaan oo muuqaal xataa aad ka soo samayn kartaan buu tilmaamay aada uu mahadsan yahay waraalka qoraalka inoo soo diray muuqaalada dabcan marka aynu soo diyaarino ee aynu bulshada u soo bandhigayno waxa aynu isku daynaa inaynu si kaleera aynu u caddayno si qofku aanu jahwareer badani ugu dhicin oo waxaynu isku daynaa weliba waqti dheer inaynu siino muuqaaladeena sida aragteen sababaha aynu u faahfaahino ee hadalka aynu waxoogaa ugu sii dhex galno bulshadeenna ayaa waxa ay u baahan yihiin weliba shaygu shay caafimaade marka uu yahay in la faahfaahiyo oo waqti la siiyo sababaha wey muuqaalka walaalkaasi ka hadlayo waa muuqaalkii dabcan lagu faafin karayay ama ka caawinayay dadka ku simbirreexday ama ku dhacay aafadaadka u foosha xun ee saluugaya xubinkooda taranka iyagoo markaan isticmaalin dawooyin khatar ku abuuri kara ama waxyeelo caafimaad ku samayn kara ama isticmaalin inay shayo kale oo hadhowta ka daba tegi kara ama caafimaadkooda waxyeelo ka bedeli kara raganimadooda haddii ay tahay iyo haddii taxanka taranka iyo tafiirtaba ay tahay in qaab dabeeciya oo aan waxba yeelayn se laakiin si dabeeciya arrintaas ay uga bogsan karaan oo markaa dhibta ay ka cabanayaan ay markaa ay kaga tallaabsan karaan ayaynu muuqaal ka soo samaynay saliida ayaynu ku sheegnay in la isticmaalo biyaha qaab loo isticmaalo saliiduhu nooca yihiin saas ayaynu ku sheegnay muuqaalka haddaba walaalkan dabcan waxaan filayaa laba arrimood baa iskaga qaldan inaanu muuqaalkii fahmin waddadan horta uu maray ee faasliintan uu sheegay innaku kulama inaan talin tani waa mid markaa isagu uu maamushay faasliinna lama isticmaalo
weliba nin xaaslaahi inuu isticmaalo waaba qalad iyadu. Faasliintu aslan wa faslan lama isticmaalo faasliinta. Sababaha loo isticmaali waayeyna faasliintu waxyaabaha ay ka samaysan tahay maaha wax u fiican in markaas goobaha aynu ka hadlayno ee xubnaha taranka hadday ragga noqoto iyo hadday haweenka noqoto looma dhowayn karo. Waxyaalaha ayay abuurtaa, dhibaatooyin caafimaad ayay keeni kartaa. Marka fadlan, marka koowaad, walaalkaasi halkaa waa uu ku qaldamay, degdegna waa inuu joojiyaa. Waa marka labaad ee dhinaca in maqaarka ay kala bixisana aad baa looga fiican yahay, oo maqaarka inay ka dhigto markaa mid kala baxaya oo ujeedkii uu socday uu ku gaadhayana kama caawinayso, bal xanuunno iyo dhibaatooyin kale ayay keentaa. Weliba ninku markuu xaas leeyahayna waabay kasii xag jirtaa oo looma dhowaado. Wuu iska ilaalin doonaa arrinta noocaasa. Walaalaha kale ee ku tamaniyaya ama arrintaa maskaxda ku haya inay sidaa waddada ay maraana way ka taxadari doonaan. Haddaba walaalkan waxaynu xasuusinaynaa waddada saxda ee xubinka taranka ee ninka isagoo dabeeciya oo gurigiisa jooga oo aan dawo soo iibsan oo aan cusbitaal tegin oo aan farmasi tegin oo aan qaab kale marin dawooyinka oo dhan xataa kuwa ina bogsiiya ee xanuunada inaga dabiiba, sidaad maqashaan oo xilli kasta dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan waxa ay leeyihiin waxyeelo caafimaad ama wax loo yaqaano side effect, marka waa inaan arrintaa dabcan aynu si ballaaran u xasuusnaanaa xilli kasta. Haddaba halkee buu marayaa walaalkani? Marka koowaad, waxaynu nidhi haddii aad xaasle tahay oo aad doonayso waddada inaad marto, waa inaad marka koowaad baa meesha aad wax ka bilaabaysaa maaha uun muuqaalka intaad aragto inaad muuqaalka si toosa aad u guda gasho ee gurigaaga ayaa talada kula noqonaysaa, xaaskaaga ayaa la tashanaysaa, waxaad odhanaysaa muddo ayaan u baahanahay aan markaas aan jidhkayga ama caafimaadka qaabkaad uga dhaadhicin karto, adiga ayaa markaa dabcan awooddaa leh, adiga ayaana waayo aragnimadaas iyo see lamaanuhu isku fahmayaan aad uga dhaadhicinayso inaad muddo u baahan tahay jidhkaagu u nasto, howlo caafimaad aad galayso, kabasho aad galayso, marka aad u baahan tahay kaalmaati inaad qaadato oo nasasho aad qaadato. Inaad u sheegto xaaskaagu xaq bay kugu leedahay waa muhim, waana qodobka koowaad ee walaalkan aynu xasuusinayno. Markay lamaanuhu ay isku waafaqaan arrinta in hakad dhici karo oo muddo ninku uu nasan karo oo xidhiidhkii iyo socodkii lamaanuhu ay isku imanayeen hakan la geliyo, waa markaa marka fursadan la samayn karaa. Waa markaa marka aad doonaysa isbeddelka inaad hesho, haddii kale wax isbeddela oo suuragalayaa ma jirto. Marka xubinka taranka ee ninka lagu samaynayo in markaa wax laga bedelo ama markaas dhinacii dherarka ama dhumucda wax ka bedelo, waa inuu jirkiisu energy ku jiraa, waa inay jirkiisa faytamiino ku filani ay ku jiraan, waa inay jirkiisa macdan ku filani ay ku jirtaa, waa inuu ninku markaa jirkiisa kaydsan galaa oo jirkiisu uu kaydsan yahay. Waa markaa marka awoodda aad haysato ee jirkaaga awood badan ay ku jirto, markaas ayaad masaajtu ay wax kaa bedeli kartaa. Se laakiin haddii aad aafada ku dhex jirto oo aad siigadaasi waxyaabaha aad ka u foosho xun aad waddo, iyo haddii ay qaab kale ay kaaga imanayaan markaa dareerahaaga taranku ay kaaga imanayaan wax kuu suuragelaya oo xubinkaaga taranka wax ka bedeli karaa, xataa haddii aad dawooyinka kale artificialka aad isticmaasho waxba isku arki maysid. Kuwa khatarta badan ee laakiin qofku si qeyral caadiya u bedela oo markaa qofkiina hadhowta ka daba yimaada halista leh aynu ka digno, kuwaasaan wax kaa bedelayn, kuwa dabeeciyaan wax kaa bedelayn, mid wax kaa bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Marka walaalkaasi waa inuu saa u xasuusnaadaa. Marka sababta aynu leenahay lamaanuhu waa inay dub iskugu laabtaan, ninku hadduu xaas leeyahay waa marka ay dub iskugu laabanayaan arrintan ay isku waafaqayaan in xidhiidhkii dhinaca qoyskooda ama xidhiidhkii iyagu isku imanayeen inay muddo macquula oo laakiin bila qaadanaysa ugu yaraan bil, laba bilood, saddex bilood inay markaa isku waafaqaan. Kadib markaas ayuu ninku samayn karaa in arrintan uu sameeyo. Jirkiisu xilligaaba nafaqada ayuu xagga hore ka bilaabayaaba inuu nidhi dhammaan wixii la isku nafaqaynayay ee muuqaalka iyo kanaalkeena aynu soo gelinay, haddaad borotiinkaad heli karto, faytamiiniskaad heli karto, waxyaabaha mineraliska iyo macdanaha aad heli karto oo dhan baad nafaqaynaysaa, jirkaaga waxaad ku samaynaysaa baanasho, waxaynu bulsho ahaan u naqaano baanasho
ama reinstate waxa la restoring energy banasho banasho waxaanu afkeena ku niraahno ayaad ku sameeyaysa jirku marka uu baanta helo bisha koowaad massage uma baahrid mana sameyn karaysid hadaan sameysana wax isbedel oo isku arkaysa ma jirto se laakiin waxa laga baahan yahay baanashada marka bilaad qaadato bisha labaad ayaad massageka sameynaysa bishaana saliidaha dabiiciga aad raadsanaysaa baa inu niri marka massageka sameynayso shuruudo ayaa jira waa inaad biyadiira ku maydhataa habeenkii subixiina waa inaad biyadiiran aad isticmaashaa haddii aanad biyadiiran oo aad ku wada maydhato jirkaaga oo dhan aanad helaynin mid eeriyadaas ama xumikaa tanakaas ku maydho oo diiran waa inaad heshaa kadib waxaad aad uga taxadaraysaa xilliga aad saliidaha dabiiciga ee saliidda aynu tilmaamnay waa saliidda qumbaha ama waa saliidda loo yaqaano olivia oyalka ama saliidda aynu niraahno salisaytuunka iyaga ku dhooda saliidaha waa diirin kartaa saliidda qumbuhu waa inay tahay saliid asli ah oo dabeeciya saliidaha inta badan lasoo qasaacadeeyaa asli maaha ama dabeeci fiican maaha ee qofka heli karaa waa inuu geedka qumbaha soo qaataa kadibna uu tumaa biyo ku radiyaa tallaagada gashada labeenta sare subixii ka soo saartaa tallaagada labeenta sare uu markaa dab saartaa oo shiishaa saliidda ka soo baxda halkaas ayaa saliidda fiicana ee maqaarka kala bixisa waa saliidda saliidda loo baahan yahay inaad isticmaasho laakiin saliidaha inta badan qumbuhu ku sawiran yahay ee meelaha iska yaalla inta badan waxyaabo kala duwan baa lagu daraa risoltigii aynu u baahnayn iyo natiijadii naajic ahayd ee aynu doonaynay ma helaysid kama helaysiintooda badan haddii aad saliidda weydina saliidaha dabeeciga ah ee kale aad heli karto haddii ay noqoto saliid saytuunka saliid macasarada iyada qudheedu inkastoo saliid culus ay tahay haddii la diiriyo oo dabka la saaro iyadana isbeddelkeedu waa fiican yahay saliidaha dabeeciga ayaad soo qaadanaysaa muddo laba minid ama saddex minida oo keliya ayaad ku masaajaysaa xubinkaaga taranka kadibna waad joojinaysaa haddana biyo diiran ayaad markaas marka dambaad ka maydhanayso biyo diiran baad iskaga maydhi doontaa muddo bila ayaad sidaa ku wadaysaa subixii iyo habeenkii wakhtiga isku badin maysid xilliga aad masaajka samaynaysana waxaad aad uga taxadari doontaa ood aad uga fogaan doontaa inay marka ay kaa yimaadaan dareerahaaga ama biyahaaga taranku aad baad iskaga ilaalinaysaa arrintaas oo aad uga taxadaraysaa intaa marka aad samayso ayaad waxaad dareemaysaa muddo bila isbatal la daaban karo markaas ayaa isbeddelkii noo imanayaa markaas ayaa natiijo fiican aad arki kartaa laakiin adigoo xaaskaa adoo xaasla oo shuruudahaas iyo waddooyinka aan ka soo wareegin ayaan faasirin isticmaalayaa natiijo markaas aynu ku faraxno waad ku faraxdo haba yaraatee ma helaysid saas ayaad walaalkaas iyo walaalaha kale ee nasiib u helay inay muuqaalkeenna daawadaanba ay uga faa'iideysan doonaan intaas ayaanu ku soo ururaynaa fi amaanillah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu